siyaasada dirishir yar oo hore xil lagu soo qabtay xukuumadii madaxweyne Siraanyo ayaa markii ugu horeysay ka hadlay qaar ka mid ah qodobadii ka soo baxay shirkii tal wanaajin laba oo ay qabsatay mid ka mid ah beelaha reer Soomaaliland. Waxaanu dil istaagay arrimaha la xidhiidha colaadda CLF-weyn ee soo noqnoqotay iyo wareejinta dekedda Berbera, isagoo eedaha qodobadaasi arrimahaasi la xidhiidhana ka difaacay xukuumaddii hore ku tiirsanaan jiray madaxweyne Siraanyo. Wuxuu yidhi shirka soo baxay shirku deeshir buu ahaa sidii beelaha Soomaaliland bashir u qabsan jireen. Runtii qodobo cusubina waa ka soo baxeen oon hore loo arag. Qodobadii caadiga ahaa ee shirka ka soo bixi jiray beelahana waa ka soo baxeen. Marka waxa uun guula inuu dee nabadgelyana kusoo dhammaaday go-aamana ka soo baxeen ayaa guula waxay la tahay wixii tallaabooyinka dambena dee waa laysla arki doonaa waa la eegi doonaa. Arrintan dagaalka CLF weyn shirka lagu soo qaaday waxaan leenahay dee xusbi mucaarada waa ka yeeli lahayn in la yidhaaho sidaa loo dhigo hadalka, laakiin beeli inay saa u dhigto runtii sax may ahayn. Dagaalkaana xukuumaddii hore kulmiyana dadaal weyn bay ka gashay, dhaqaale badan iyo awood badan bay saartay in dagaalkaasu istaago. Muddo badanna waa loo fadhiyey oo dad baa yidhaaha inta la tagaa laga soo yaacay. Anigu waxaa ku jiray raggii saddex bilood joogay CLF weyn, aan maalinna ka soo bixin. Xukuumaddan iminkana runtii dee tallaabooyin bay qaaday iyana culculus, oo waa ogeydeen inta wasiirka arrimaha guduhu uu joogay ciidamada hadeer fadhiya, iyadoo dalka dagaalo kale iyo dhibaato kale ku socoto. Haddana dee ciidamadii Soomaaliland baa ku xayiran oo dagaalka kale dhex jooga. Marka ma jirto runtii sabab loo yidhaahana ma jirto. Xukuumad baa dabada ka riixaysay. Dadka waaweyne waayeelkaana waxaan kula talinaynaa war intaynu iska dayno hebel baa waxaa waday iyo xukuumad baa waday iyo cid baa waday si dhaba oo ilaahay inagu og yahay dagaalkaas inuu soo afjarmo ha looga howlgalo oo ha layska daayo in la cagaariyo oo cid lagu maaragtay la marmariyo oo waxyaabaha dee wax sii xumaynaya. Xaqiiqda haddii loo fiirsadana marba ninkaa intuu meel istaago odhanaya cid baa dagaalkaa wada ayaa wadadii. Dekedda Berbera waxay ahayd wax laga heshiiyey, xukuumaddii dhamaysay, xukuumad kale la wareegtay. Waxaan isleeyahay uun mucaaradadu marka ay geed weydo, mucaaradadu had iyo jeer waxay leedahay inay wax raacdo oo wax ay arkayso dhaliila dabada qabso. Dhaliil marka la waayo in lagu noqdo waxyaaba laga tegayo beri hore ah doorashada ka hor baa dhaliisheedu taagnayd. Marka anigu cid lagu naasnuujiyana ma ogi, mana dhici karto in cid gaara lagu naasnuujiyo. Dekeddana runtii dee Soomaaliland waa ka faa'iiday, siyaasiyan baynu uga faa'iidnay, iqtisaadiyan ama dhaqaale aynu uga faa'iidnay, garab iyo gaashaan baynu helay oo ma garanaysaa dhibaatooyinkii iyo howlihii inoo yimi aynu cid u helay. Cidda ugu inoogu daran ee aynu dagaalka kula jirro ama Soomaalinimada Soomaaliland hortaagan ayaa runtii gacan aynu ka helay inooga hiilisa iyo cid aynu maaragtay garab ka saarro caalamkii baynu ka mid noqonay. Wax badan bay wuxuu dee waxaa la yidhi naf magac weyday manfacnaa weyd adeed magaca baynu ku helay weyn, wax weyn baa inoo soo kordhay. Marka meel maanta dekedda laga mucaarado ama aniga ima muuqato mana jirto. Marka waxaan leeyahay waa dad uun waxay ku mucaaradaan waayo dabadna mucaaradad ka dhiganaya arrinta. Ugu dambeyntii wuxuu jawaab siiyey madaxweynaha dalkaasi Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo tilmaamay inaan mar dambe la heli doonin midowgii dalkii Soomaaliya. Dee dadka uu dhex joogay u qudbadeynayay buu qancinayay. Madaxweynahaas horta midnimadii Soomaaliya la soo celinayaa iyadu waa halbacaad lagu lisa, waa midaan waxba ka jirin, waa waxaan suuroobayn. Ninka weyne mas-uulkiina inuu riyoodo maaha. Marka Soomaaliland iyo Soomaaliya way kala Soomaaliland iyo Soomaaliya way kala dhaqaajiyeen, laba dalo isu tegey bay ahaayeen, way kala tageen. Marka inuu ku riyoodo maaha. Arrinta wadahadalada dee farmaajo ma joojin. Markii ay dhibaatooyinka ciyeen waxaa joojisay Soomaaliland. Furitaankeeda iyo soo celinteeda Soomaaliland baa leh, isagu ma leh, marnaba iyagu may joojin dee wadahadalada. Wadahadalada Soomaaliland baa joojisay, waxyaabii ay ku kaceen iyo ballamadii ay ka baxeen daraaddeed baana loo joojiyey. Waxaa ka habboonayd in tuuleeya wadahadaladii baan soo celinaya
inuu yidhaahdo wixii aanu ku gifnay iyo dembiyadii aanu galay baanu saxaynaa. Soomaaliland waxaan ku codsanaynaa inay wadahadalladu ku soo noqoto. Arrintan uu ka hadlay maxaa la yidhaahaa dagaalkan socda, tukarag ka socda, wuxuu ku celceliyey dagaalka ha la joojiyo. Taa waxaanu leenahay, dagaalka dee adaa waday jooji, Soomaalilandna ma wado, cid kalena ma wado. Dagaalka farmaajaa wada, hadduu doonayo ay dhab tahay inuu joojiyo, dee isagaa joojin kara. Puntland waa state ka tirsan dowladda uu isagu xukumo, awaamiirtiisa ku shaqeysa. Duulaankuna wuxuu ka socdaa dowladdiisa iyo isaga. Marka inuu dadka been u sheego oo yidhaahdo dagaalka ha la joojiyo maaha. Hadday ka dhab tahay waa inuu dagaalka joojiyo, yidhaaha dagaalkii waan joojiyey. Soomaaliland waxay ku ballan qaaday nabad, xabad joojin bay ku ballan qaaday, xuduudaheedii iyo dalkeedii bay joogtaa. Ismaan Axmed Ismaan, Star TV, Hargeysa.